madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo ay hoggaaminaysay wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Tina Intelman. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherlands iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha ayaa wakiiladan heerka caalami la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jirta, taasi oo marka uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxana uu madaxweynuhu uu sheegay in gurmadka gargaarka ay hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixin karo dadweynaha ay abaaruhu saameysay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah, isla markaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wada jir ah loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraan daran oo weli meelaha qaar ka jirta, isla markaana xooluhu iyo dadkuba ay aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelatay xoolaha nool, ayuu madaxweynuhu xusay in xalafkii ay u baahnaayeen ay helin taasi oo sababtay in xoolo badan ay markaa dhimanayaan biyo la'aan dartii, taa oo xaaladda haatan jirta lagu tilmaami karo inay tahay xaaladdii ugu adkeed ee dhinaca abaaraha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqday ay yihiin kuwa u baahan in xal waara oo guud ahaan dalka laga samata bixiyo, isla markaana loo baahan yahay in laga tashto arrinta abaaruhu. Marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaar kale cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mid a ay shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka usoo qaxaya. Waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90s-kii 91-92-93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay waxa weerinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay taasaa. Marka waxay keentay dadkii inay usoo gudbaan xuduudka, tallaabaan waa xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya, sababta lagu degay saasay ahayd abaartaasi. Markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xerihii qaxootiya way galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno Chinese-ka iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakerayno, markaa dadkii qaxootiga ka soo noqoy Chinese-ka ahaa, nolol joogta ah see loogu abuuraa? Yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday, xoolihii inay ka dhammaadeen, matalan gobolkan oo kale looda ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baaba'day. Dadkii markaa qaxooti keliya la aadayana ma laha, kii horaa laga saarayaa, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu usoo hadhay, biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii ayaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii ma jirayo. Daaqu hadduuna jirin, xoolihii biyuhu waxa uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyay. Waxaan maanta markaa culays lagu haya, iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin, oo iyaga iyo dadkii u yimaadeen waxba dhaamin, iyo culayskii uu jiro abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadan loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordhayaan. Dhinacaan hadda lugno ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta, oo noloshooda ay eber tahay. Biyana aynay jirin, nolol kalena aynay jirin. Waxaa maanta ugu daran ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fakaro. Waxaa kaloo loo weyrisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay, in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo state-ka hay'adaha khilaafka abuura ay sababtay inaanan maanta xal gaarsiin karaynin. Wixii loo hayo dollarskiina mas-uuliyaddii cid qaada ayna jirin, sababtoo culayskiina uu lagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddiiba wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fakarno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin caafimaad iyo loo helo waxbarasho, wixii hadda degdegay laga gaaray, ama ha noqoto kuwii horey qaxootiga uga soo noqday ama kuwa hadda xooluhu ka dhammaadeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad mudane Maxamuud Sayid Aadan, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada
gaar ahaan kuwa gargaarka iyo waliba arimaha gudaha. Maxamed Ibrahim Krama, Radio ITV Shabelle, magaalada Kismaayo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.